xisbiga talada dalka Soomaaliland ee kulmiye ayaa soo gabagabeeyay koob ciyaareed ka socday garoonka Tireediska ee ku yaala caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxana ka soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Maroodijeex waxana ugu horeyntii halkaas ka hadlay waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xaafadda Biibsiga iyo koobista Kameel iyo Axmed Dhagax dhammaantood oo mucallimiinta sidaa go'aanka qaatay tartanka nabadgelyada in abkaaliyad ku dhameystirna tartankii inta badan noocay sidii dadka xoolaha maanta ina soo doogay way ilaahay mahadi fasliga kulmeena koobka oo kaliya tan maxaa koobka dhalinyarada loo qabtaa waa xisbiga kaliya ta ee dhiri geliya dhalinyarada iyagu ay ka barqaatiyeen koobka bilaasha garamaantoodii maanta kaliya taanu ma qaban koob kulmiya waxaan kaloo idin sheegayaa in kii labaad wuxuu ka soo dhaagaray ka doogay Rural Stadium imika kan waa dareeriski in dhiri saadambe mid kale aan kulmiya ayaan qaban doonaa marka xisbiga kulmiye dhalinyaradu si ay u garab taagay inay ugu soo garab taagaan ayaan aad ugu boorinayaa waa aad ugu codaysaan hore xisbiga ee mustaqbalka dhalinyarada kii hore Axmed Siiraayo sidii wanaagsanayd ee u soo qabtay ayuu ku kanadayaa xisbiga kulmiye oo dhalinyarada dhiri geliya gunti iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay masuuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Maroodijeex waxayna yidhaahdeen labada xisbiga kaan koobkan sidaa uu sheegay walaalkay sababta loo dhigay waxa kaliya waxa weeyay dhiirigelinta daayarta ee qaranimada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan iyo caasimadda qaabkii loo dhiirigelin lahaa ee looga shaqeyn lahaa maxkamadda caafimaadkooda si ay uguna dalkooda ugu shaqeeyaan waxa ugu soo saaraan ee qalbi saliima iyo jir saliima marka la helo ayaa la helayaa waxqabad tariina waa haween fikirku aaminsan yahay xisbiga kulmiye ee barnaamijkiisa iyo muxaarada daabarooladkiisa ay ku jirto sidaa uu walaalkay sheegayna waxa ku jirta barnaamijka xisbiga kulmiye in waxyaabihii aynu dayactirayna ay ka mid yihiin ama ay ka kooban yihiin labada yihiin garoomada kuwan aynu horeba ugu ciyaari jireen weligeen baa aynu lahayn wixii qabi ee ka dhiman taasina waa taayn maanta iyo shalay iyo daraad loogu joognay aynu daraadaba la qaadayna lahayn waa barsida wax looga tari karaa maantana ay in yar inooga harsan tahay oo intaa kaambeynka aynu ku jirnow aynu ooga harsan yahay wixii laga qaban lahaa garoonkan iyo garoomada digooda ee lamid kaaba taasina waxaa ka kooban dayactir deerkan la dayactiro iyo garoonka oo laga dhigo dhow insha Allahu kariim mustaqbalka dhow aynu soo food kalana waa laga dhigi doonaa idin kuna waa ka qayb qaadan doontaano ismihiisa ta kulli barba ka noqon doontaa kala xoogiina ku darsataan gacantiina ku darsataan idin kuna si mooto doonaa ugu shaqeysaan xukuumadda iyo maxaa la xisbiga kulmiyana ama xisbiga kulmiye xukuumadiisa xisbiga soo socotaana ayaguna wixii gacan ee xoog leh ay ka tarto sida ay idin ku balan qaadayso aad iyo aad baan mahadsantahay waxa xariir koosar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.